شركوا عشر نبادات هوي وحي سوي مدين إني تاجران نبضة إني كوري بعدين أرادا يوم وقت تقول بكين كريه كدي كان وحنوكن هاي وهاي أرجان هاي وحبذنا صبر وحنوكن هاي هدي له وايو صمار نمو هدي له وايو قرن نمو إن الهرين هرومر وضجر ولا شيء سجن ولا سن من الهرين وحنوكن هاي وحنا جسوا جارو ورحن صمر هاي وحنو الأمريكا هوي ما عندك عالية ومدحوق بدن ودن بلارن دقن واتي الرحات في قرن كصومالية واتي الرحات كصومالية أيها وحن ربا إني عم شغال سكلاف إني وعزو جيدان أو كركو دا لاسكا سوح سعودا لغير بهوي أو يسو جيدان أيو عم شومايان أو بارو ظلماه مقاباني waxaan soo dhaweynaynaa markaan noo rabnaa qaranimada Soomaaliya waxaan rabnaa horumarka Soomaalida waxaan rabnaa midnimada Soomaalida waxaan rabnaa in weeyo dooga dhabad galiyo waxaan diideynaa in mar kale ay dhacdo istardar ee asqarbudud iyo kala qax iyo waxyaabaha aan soo marno khatarta badan lahayn waxa soo xusiisanaysay waxa kamida kaliya muqdisho kaliya aan ka hadlo dhaxdeeda iyadoo Soomaalida kale nooga baxday oo kaligay inay isla joogan soo joogay anigu inuu waayo roodo ah waan dhigay jiray war hagaan socdaan meeshii heere balo isbaarad u tiro oo hebel saasa dhigay jiray hoog ma ku dhiman maas waa ka gudbay mid kale tagay heere balan dhex socdaan waa isbaarad uu ka tirinay oo hebel ma waxa san ku naqaan tashada soo aragay ma waxa san ku ku naqayna waxaan soo dhaweynaynaa midnimada Soomaalinimada horo socod qaranimo saasan taageersana qof kastoo aaminsan in wax maqan yihiin oo anba wax guud maqan yihiin anba wax gaar ah maqan yihiin waxaan leenahay ku raasato siyaasad yay ku raasan gacan maroojine ha ku raasato siyaasad waana furantahay waana wax fiican siyaasada ku raasato waxay tuumaysaa ka baxno baadiya ha ku raasato siyaasadaan leenahay yay ku raasanin dagaal ayo dagaal dib wax lagu raasto wax kale aan ku halaabay hadda maanta intaan isugu nimid wax yar haday dhacaan suurtoobi mayso in inta horumar isugu timaado iyo wax eeg ma dhacayso ma suurtoobayso in in la isu yimaado horumar iyo nabadgelyo iyo Soomaalinimo laga hadlo inta la isu yimaado wallahi ma suurtoobayso haday wax yar dhacaan waxa hadlanaa marka hawiye weynaha maan fadhiya hawiyaha isu yimaado ku ugu farax badnay aan fadhiya maanta uura macbursan oo siyaasi leh oo dhaqan leh oo dhalinyaro leh oo gabdhiiro culbaawdiin kale oo ganacsiga ila fadhiya hawiyaha kala baaqan u dirayna oo isu taga maalin walba oo tiradaya ku soo biiran lana hawiyahan ee isla shaqeeya nala jaan qaada ma la caayaayo ma la afragadayaayo wax ma laga sheegaayo adduunyada wax laga isticmaalo waxa la aqlabiyad horta xaggee loo badayaa wanaagaa mise xumaa waxaan leenahay wanaagga soo raaca kaalaya soo dhex gala dadkiina aan leenahay waxa la ilaa mar kasta waxaa la laqdabaynayaa waxaa la lugoyayaa hawiye oo hawiye see la lugoyay ay ka wadarka ka dhaliyeen berbeer la lugoyaa waxaa daa in shoor galo shoor ka dhacaya dowladda dhexe iyo kuwa xibnaha ka ah dowladda goboleedyada gobolada madaxweyneyaana kulan shirkay ku jira ra'iisul wasaareyaana shirkay ku jira shirka laygu qayaana xaq ku yaala ma ra'iisul wasaaraan hawiyahay ma gudoomiyaha gobolka banaadir hawiyahay ma ka galmudu gaal hawiyahay ma hir shabeelaan hawiyahay aqlabiyada shawreysa hawiyo waay waa badantii baxran nalmeyra mana noo dhiga marka shakiga maxaa keenay shaki waxaan keenay maas waa la iga badan yahay waa la igu qayaan rabaa shaki aan ku imaan karo maas waa la iga badan yahay waa la igu dil rabaa shaki aan ku imaan karo labadaba ma jirto dil ka cabsamayna way sugnahay maayro shawr ka maqanana ma jiro oo kaaba u badan marka waxaan leenahay hawiye gacmaha is qabsado soomaalnimo ha u istaago
تيرحات كسومار ده إلو يعني هاي شو قادان لها أنا كوانا يبقى أنا سوينا قادان لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka